xeerkan dhawaan baa la asxiyay. Xeerkani muddu qabiyo qoraal ahaa 2016 bishii koowaad January ayaa culimada loo keenay. Qaladaadka ku jira ayay soo saareen. Golaha guurtida way u gudbiyeen. Runtii shaqadooda ugu weynay ay tahay inay nabadgelyada iyo diinta iyo dhaqanka ilaaliyaan. Wallaba 2016 January bishii koowaad xeerkan maanta laga hadlayaa. Guurtidu way dadaashay markaa. Way gudbisay. Xeerkii waxba lagama qaadan. Xeerkii waan daraaseeyay. Wixii iiga muuqday dad kalena waa daraaseeyay. Marka aynu arrin ka hadlayno maaha anigu inaan kelmaddayda ku hadlo. Kelmaddaada inaad ku hadasho maaha. Waxa aad xiisaynaysaa inaad ku hadasho maaha. Ilaahay Jalla Jalaaluhu Qur'aankiisa Kariimka wuxuu ku yidhi: "Wama ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah." Shayga aad ku qabataan idin soo dhexgala, xukunkiisa Ilaahay baa idin haya, Ilaahay ka raajiciya. "Fa in tanaaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul." Haddii aad shay ku murantaan ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaamu calayhi. Maanta ma qarsoona in maskaxda laynagaga soo duulay lagu bixinayo ummadda muslimka ah dhaqaale badan in diintooda laga tirtiro, laga maydho, dadaal iyo juhdi badanna in la geliyo, in ummadda laga dilo xishoodka, in loo socdo oo mabaadiida caalamku ay u socoto shaki kuma jiro. Illa laalo shariicada Islaamka xeerarkana la samaysto shaki kuma jiro. Lagu beddelo xeerarkii Ilaahay xeerar la malmaluuqay oo aan sharciga Islaamku aanu qorin. Xeerkan qaladkiisa anuu runtii xajkan ku maqnaa. Xajka markaad ku jirtay intaad idaacad ama war dhageysataaba iska yar, waxaan ku war helay maalmo dhaweyd xeerka waa la ansixiyay. Waxaa si aan aad ugu mahadnaqaya dadkii oo aad uga hadlay, bulshadii oo culimadiiba ka dheeraystay, axsaabta xubnahooda iyo madaxdooduba way ka hadleen, qareenadu way ka hadleen, culimadu way ka hadashay, bulsho weyntu way ka hadashay. Xeerkan waa xeer xambaarsan gefaf iyo qaladaad diineed iyo dhaqanba. Waa xeer furaya albaabka dhaqan xumada, daweeya islaahdeen laakiin albaabka dhaqan xumada ay ku dhexdhaceen. Waxyaabaha ugu la yaabka badan ee markii aan akhriyay xeerka igaga soo baxay markii ansixiyeen golaha baarlamaanka, waynu naqaana habka wax loo ansixiyo kadib markaanu aragnay, markaanu garwaaqsanay, markay noo cadaatay qodobadaas ayaa marka lasoo khulaasaynaya la qoraa. Waxay qoreen markuu garwaaqsaday waa golaha baarlamaanku in ay lagama maarmaan tahay in la dambaqo lana waafajiyo xeerkan axkaamta shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka kale ee faldembiyeedka ciqaabta. Taasi uu qoriy xeerkan sharciga Islaamka la waafajiyay. Safxadahooda ugu horeeyana waxaa ku qoran in la dejiyo xeer waafaqsan shareecada Islaamka. Marka horta bal waxaan isweydiinaynaa xeerkan intaanan u gudadegin shareecada Islaamku qodobkan maxay ka tiri? Waa qodobkaas ma fahmayno. Shareecadu waxay ka tiri hadduu waafaqsan yahay dee saxa, dee haddaanu waafaqsanayn dee qalda. Shareecada Islaamku zinada way mamnuucday. Kufsigu wuxuu la dheer yahay markaad eegto xoog iyo qasab. Waa zinow. Sharciga Islaamkuna qofka sinaysta waxa uu u dhigay labu u kala qaaday. Haddii uu guur hore soo maray da'diisu intay doontaba ha leekaato xadkii qaangaarka iyo wuxuu doonaba ha noqdo ee dhagax baa lagu dilayaa. Adduunka waa xubin xun oo hablihii inaga baabiisay
oo kharibtay adduunka inuu sii joogo maaha adduunka waa in laga tirtiraa ilmaha inagu sharcigu wuxuu u yaqaanaa gebigeedaba qaangaar waxa loo yaqaano meel buu iska dhigay qaangaar inagu maxay u naqaanaa sharciga islaamka kow ilmaha 15 gaadha ama inanta ka hor waqtiga haday caadadi ka timaado dhigi inanka hadii biyuhu 9 jir ayay inantu qaangaari kartaa haday biyuhu haday dhiga aragto inanku haduu biyihii taranka arko 15 bayaanu gaarin qaangaar buu noqonaya timihi aanada xagga sare ee xubinta taranka ku yaalay haduu arko ama ay aragto way qaangaarisa sharciga islaamku waa ka taama tixgelin isagu marku qaangaaro ahkaam ba u laasimta oo wixii laga hayay mas'uuliyadii ba fuulayso isaga mas'uuliyadiisi qaadanaya tiina meesha ma jirto waa 18 jiro waa ciyaal dareerinaya agtooda marka qaar ka 15 bay oranaya marka qaar ka 18 ilaa 18 bay oranaya waa ruuti waa wax la yaabo xeerkani wuxuu fal dambiyad u haystaa markaad u fiirsato haddii nin yahaaskiisu haddii waa xaaskiisi sharci buu ku qaba haddii ay yara diido xaasku waa dambiile inuu gabadhiisa u taga waa dambiile kiis buu ku jiraa malaa mabay akhriin baan u malaynayaa qolada soo qadintay ama gacan kale ka dambeeyso wax loo saxeexa ayaan dee aanu u malaynayaa innagana sharciga islaamku labada ruux ee isguursaday guur xalaala ee isu diyaarka ah haddii mid ka midi aanu cudurdaa sharciga haysan oo uu diido waliba gabadha markii laga waramayay waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii bukhari iyo muslim idaa daa ar-rajul imra'ata haduu ninku xaaskiisa u yeedho fa abat ila firaashihi sariirti ugu yeedho fa abat calayhi ay diido fa bata qadbana calayha waa bariistay isagoo u cadhoonaya lacanadha almalaa'ikatu hatta tusbih malaa'ikatana cadalaysa ilaa ay waa bariisato xeerkani wuxuu ka saaray gebigiisa meesha cadaymihii shariicadu u dhigtay sugista qofka inuu sinaystay ama dambi uu ku dhacay oo ah qiraal inuu qirto iyo in markhaati loo keeno kuma jirto waxaan leeyahay maxkamaddu waxa ay go'aan ku qaadan kartaa xogta dibanaha inantaasi waxay sheegato ayuba u go'aan afka waxay ka sheegto ama qoraalka laga soo gudbiyo qowmada ku taala kan isagu hadal male bal waxa sawirtaa qof muslim ah oo la hafray oo aan kiiska gelin oo deedna lagu soo oogay waxaanu igu sameeyay oo dabadeedna maxay la yiri isaga waxba laga dhageysan maayo kiiskaas uu ku jiraa xukumo 20 sano iyo 30 sano ku jir la yiri inna lillahi wa inna ilayhi raji'un warma wax la qoraa waxaan imisa wax la fuliyo waxay ummad ku heshiisay miyaanu ahayn waa markaad u fiirto wax la soo tarjumay waliba tarjumaadiisuna aanay qurux badnayn wadamada french-ga laga soo tarjumay wax kala maaha dib u raajaca wadamada laga soo tarjumay way wada arki doontaane maaha aqli iyaga ka yimid waayo sharcigu muxuu ka qabaabay oran lahaayeen diinta islaamku maxay ka qabtaaba la oran laha markaas ummada lagu dabaqi laha maaha cid wadata hay'ad iyo cid ay doonaan ha noqdaane inaanu diinta Ilaahay qaxwo yar ayna qaadayna iyo hadal yar ayna yiraahdeen iyo cabsi yar inaynu uga diinteena wala xana maaha maaha wallahi i'tiraaf bi Soomaaliland dooniyo i'tiraaf inta weydi maxaad ugu habraneysaa marka